in ka badan 10,000 oo geel ah ayaa lagu tooganaya waddanka Australia, gaar ahaan dhinaca koonfureed ee dalkaasi, kadib markii ay dadka biyaha ku ciriiriyeen xilli ay jiraan kulayl daran iyo abaaro baahsan. Arbacadii shalay ayay bilaabatay laynta geelaasi oo loo adeegsanayo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo rasaas. Talabadan ayaa la qaaday kadib markii dadka ku dhaqan gobolkaasi ay ka cawdeen geela oo guryahooda ka dhammaysanaya biyaha. Waxaa la soo tabinayaa in geel koox koox u socda ay waxyeelo ka soo gaartay magaalooyinkaasi iyada oo rasaas iyo diyaaradahaasba lagu duqaynayo. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo meelo badan jooga oo si xun uga xumaaday dhacdooyinkaasi ka dhacay Australia ee geela lagu laynayo. Baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho ayaa aada lagu gurfaynayaa hadalhaynta ku aadan geela Australia ay duqaynayso. Ayaanle waxa uu ahaa muddo dheer geel jir, isagoo oo geelana aqoon badan u leh muhiimadda uu Soomaalidu u leeyahayna wax badan ka yaqaana. Waxa aan weydiiyey sida uu arko geela ay Australia amartay ee 10,000 oo neefa ee ay laynayso. Macnaha waxaan soo gaaraysay warbixinta geela dadka xagga jooga oo u lahaa muhiimad annaga, laakiinse waxa weeye geela yarad haddii ilaa kuu reeya mag, haddii ilaa ku intifeec, haddii ilaa kuu reer dhaqasho wanaagsan buu noo leeyahay geelu. Xaggay qurux buu ka leeyahay sharaf. Soomaalida waddankayga joogtana asaga ku nooshahay. Walaalahay qaaliya, markii baalkaas waxaan codsanaynaa haddiina diila kuunre dhaqan karin baalkeena naloo soo gudbiya anaga. Annagaa dhaqanayna, annagaa diila kuunre fiicsanayna. Muhiimad buu noo leeyahay anaga geelu. Sidaasoo ay tahay, halkaana waxaa nooga muuqata macnaha burbur geela xaggiisa nimcaan loo qaba xaggeeda ragada magta, haddii ilaa kuunre safiica caanaha, haddii ilaa kuunre nolosha barkeed. War waddankayga waxaan ku leeyahay wuxuu ka leeyahay muhiimadda ugu fiican oo dhaqashada ah oo diila kuurunaya Soomaaliya oo magac ka leeyahay muhiimadda. Waxay ku dhici karaan in baalka xanuunka uu leeyahay. Nin baa wuxuu leeyahay 200 haraad diila kuurunaya, mid baa wuxuu qaadanayaa waxaan waxba lahayn. Ninkaas waxaa laga yaabaa 100 wiil uu dhalay oo ay ku xisaabtamayaan. Hal keliya oo xagatina oo gaadha isagoo la dilay ugama dugana. Ma garad? Marka geel uu noloshaas diila kuurunaya baan ku leenahay anagu oo diila kuurunaya dhinacayaga muhiimad ku leeyahay. Oo aan ka maarmaynaba weligeen aan lahayn ma garatay. Markaan maqashay Australia geela way duqeynaysa 10,000 oo neef bay amartay in la duqeeyo oo la baabi'iyo, maxaa u dareentay maadaama aad in badan aad geel soo dhaqday? Waxaan ka xanaaqay geelaas maadaama la waa la laynayaa ciil daraad waa la seexan waayay. Waxaa i soo baxday geelaas anugu inaan u lugayo soo kaxaysto baa i soo baxday. Dhanka kale, abwaaniin Soomaaliyeed ayaa gabayo kala duwan ka tiriyey muhiimadda uu Soomaalida geelu u leeyahay oo waxaa ka mid ah dabay ribi waxaan urku daray dabac saaroora, waxaan midhaaya togowday iyo xidhar gaagal siiyey, miru dadku muuracyeeyey iyo dibir waxaan gayee. Bulwarowday dooxiyo waxaan meel galsaara geeyey, bar waxaan ka shuubay uunka oo daaska waada kifa, dawriisiyo walaaniyo waxaan yeeli suugu duubay, dibjirkeeda oo maqan waxaan durka saaray aade. Kaas oo keli kuma eka gabayada geela laga tiriyey oo waxaa kaloo ka mid a 4-8 hala la talay mawtigtiga luuqda tidcu kalena waa baar qabkay tabatay laabtaydu tulid ooman baa raaci jiray tan iyo waagiyo tacliim waxaanu sii sheeganaa faanka iyo tooqa ilbaxnimana tuulooyin baan teesay kaymaahee solalkii isdilay waa cilmiga noogu tabaroone ilbaxnimana tuulooyin baan teesay kaymaha ee solalkii isdilay waa cilmiga noogu tabaroone reer tuugana geel ka dhacay oo tagoog jaray reerta harna waataan kol hore tii kusoo dhigay maantana tolkii reer abaar waan tigtigayaaye haddaan kadima soo tumay xeryaha raysin tobanaana afka taaga reer qawdhino taajir baan ahaayee.